shirchare ee maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ah ugu wada qabteen xubnaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay war laga baahiyo oo sheegay in luntay xuquuq ku saabsan diiwaangelinta codbixiyeyaasha dhawaan lagu soo gabagabeeyay dalka. Ugu horreena waxaa shirkaasi jiraayd ka hadlay gudoomiyaha guddida komishanka doorashooyinka Injineer Cabdiqaadir Iimaan, isagoona ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi: Komishanka doorashooyinka qaranku wuxuu caddeynayaa inaanay jirin wax xoog ah oo ka luntay komishanka doorashooyinka qaranka, ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha komishanka doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwa horaan fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray oo ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob Boqooyiya, goobna ahayd goob Laascaanooda, oo ay kombiyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen, xataa kuwa xogtoodii waanakii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waanakii caddaynay ee hor dhignay hay-adaha ku shuqullaana. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoog ah oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale waxay fariin u direen dad ay sheegeen inay ku howlan yihiin sidii ay uma jarhababin lahaayeen diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Waxaanu bulshada Soomaaliland u sheegaynaa inaanay wararkaas waxba ka jirin ay sheegeen caadaqaatayaashaas burburinaya qarankan, tashuushna ku furaya, shakina ku abuuraya bulshada daacadda u ah dalkeeda iyo dalkoodaba ee diyaarka u ah inay helaan doorasho xora oo xalaala. Waxaan halkan u gudbin doonaa kuwa caadaystay inay tashuushka ku furaan bulshada hay-adaha sharciga ah ee ku shuqulka leh si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci. Dhinaca kalena komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay sheegeen kulamo ay dalka dibadooda ay kula qaateen wadamada Soomaaliland ka taageera geeddi-socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka inay bixiyeen 2 milyan oo lagu sameynayo kaadharka lagu geliyo diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee doorashooyinka soo socda. Waxay bixiyeen oo ay markii hadda aynu u tagnay ay soo ballan qaadeen lacag ku dhow 2 milyan oo dollar oo ku socota waraaqaha soo daabicidooda iyo mishiinada iyo kaadharka iyo shaqaalaha qaybta xarunta qayb ka mid ah. Geesta kalena komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxay tilmaamay in doorashada madaxtinimada ee Soomaaliland ay ku dhacayso waqtigii loo qoondeeyey. Farsamo ahaan waxaanu idiin sheegnay inay doorashadu dhacayso 28-ka ku cayiman tahayna bisha March 2017-ka. Taana waynu ka wada dhegsanay, waana ka wada soconaa xisbiyada iyo xukuumaddaba inay waqtigeedii dhacayso. Shirkan jareed ee maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xubnaha guddida komishanka doorashooyinka Soomaaliland ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalmihii u dambeeyey qaar ka mid ah warbaahintu ay sheegayeen in la waayey xogo ku saabsan dhaatooyinka diiwaangelinta codbixiyeyaasha ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey gudaha Soomaaliland. Cabdiraxmaan Cabdillaahi, Fantastic, Star TV, Hargeysa.